أنا استوعبت تيدات كل شيء الكشرة يعني وقت دير إلى 6 سنة 7 سنة أيام شيء الكشرة وحال نقول حكومي دل أيام حكومنا يو ماندوري أنقول حرنا ما قلت تلك السعودية العربية أنقول حرنا وحنا لقبتي لما بكون 86 إلى 89 inta u dhaxaysay ayaan la qabtay marka dalka Yemen waxaan ka soo taariibnay muqaadaraad anagoo aqoon aan u lahayn waxa dhibaatada uu leeyahay dadka qayb kamid ah lagu qasbay oo dad iska taariib oo Sacuudiga u shaqo tagay oo waxaan ugu soo shaqaysto ugu soo xanaashay ayaan ahayn kadib ilaahay waxa wuxuu qadaray in la qabto oo askar qaada nagu dhigaan kadib xabsi baan la geeyay maxkamadan maray dil baa lagu xukumay intaasoo dhan kulli waa soo qaylinay oo dawladda iyo safaaradda waa la soo hadlaynay ilaa iyo haddana wax loo qabtay ama yaraatay ma jiraan xaalku markuu sidii ahaa waxaan loo sheegay madaxweynuhu arrinta ka hadlay oo nala sii deynayo anagoo rajada fiican qabna ayaa waxaan ku dhacday nin Soomaali oo dhalinyaradii meesha ku xidhnaa kamid ah in la dilo maalintii Axadii aan soo dhaafnay 16 bisha labaad may anagu nala joogo walaal isku meel ayaan ku xidhnayn inta aan jeelka joogay ninka waan wada joognay kulay magaciisana Maxamed Nuur Xuseen Jacal ayaa la oran jiray nin dhalinyarada Soomaalida kamid ah oo ahaa nin wanaagsan buu ahaa ilaahay horta walaalkana waa weynay waa una xariisto eladana waan uga taaseenayaa إن الله وإنا إليه راجعون أيام الله لكن وحن عطفنا بل ضدك عند هذي أفرطني شنبر على المدة الدري أفرطنا يا هذي أو أفرطني أفرط قوله يقال مركب وحن عطفنا المدعوين عطفنا عرضنا يلا إنه ما رد كهله وسيء مركزي وعرضنا يلا وسوى فرقليو سعودي يمادو ضدك وبدباديان عطفنا المدعوين يعدوا وبعرضنا يلا قصيص وحلو أنا إنكر ولا إنكر إنك ستتك وعاصل يا راو صدق أساسية ضدك الوجود اللي متشلو كل أجلس بلادن كنا ويكل الرئيسايو قف معلم بأجلس لما طاع أجلس يوم بكل دماتي لكن قرشها لما كانوا يالي نظام كم وقضى واحد معتدين أجلس يسوون إنه رئيسي أنا كان يربانون إن الدنيا المركة أنا تهذا كلين وعلى قطار بعناي تكلم سفارة لما كان ماشي سعودي وقابل سند جيران الصومالية حاجة نشوف الصومالية وضد هذا اللي وضد عن مرور بحقيقة له شيئين وضد أرد هذا قرية أو سوى حجرو الحكومة وشيئين marka waxaan halkan ka cadeynayaa in lagu qolaha halaynin safiirka iyo nimanka xagga jooga Soomaaliya u qaabilsan arrinta si toos ah oo degdeg wax looga qabto dhammaan cid walba arrinta wax ka qaban karta